بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بقى ما حد لا هلكن سكان كاني حفلت دم بلارن شربت الأسوية مادين انت عمر كان كقد به هلكن مدح مضينة مدح وينة مدح وينة madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyeyaasha baarlamaanada iyo guurtida gudoomiyeyaasha xisbiyada xubnaha golaha wasiirada culimada madax dhaqameedka ganacsatada waaweyn ee xafladda jooga iyo kuwa igeysanaya warbaahintaba dadweynaha culimada intaba waan salaamayaa ilaahay baa mahad leh waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan ka cudur daaranayaa xaflad hore oo la diyaargareeyey oo aan ka baaqday duruufahan dunida ka jira darteed aan u baaqday maanta unbay noqotay inaan ka soo qayb galo halkan waxaan ka salaamayaa dadkan iminka xafladda jooga iyo saddex laba meelood oo kale oo muqdisho iyo budlaana oo iyadana tan oo kale ay ka socoto oo SOMTEL taana hawadan u marinaya salaanta shirkadda SOMTEL sidii ay uu sharqii hore sheegay cabdirashiid sheegay waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay markaan waxoogaa ka hadlo halkay maanta joogto sidii uu cabdirashiid u sheegay jabuuti ka marka jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka kenya ilaa xadka ethoobiya ilaa xadka yaban intaa way ka shaqaysaa waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo ruumanku ka shaqaynayo dunida inteeda badan tiknoolajiga ay ku shaqayso waa taa aa aragteen markii aanu berigii badda jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda bambaasa kaybalka badda gudaheeda mara qayb bay ka tahay marka horta intaa waxaan idinku sheegayaa waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey anigaa hortaagnaa waxay iga ahayd waxay soomaalidu anigu geellay baan ahaado geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa marka maanta markii shirkadii darartay ayaan sheerkii furay taa waxaan uga jeedaa qofku waxoogaagay shere uu ku darsado inaanu muddo dheer aynu ku qaadane uu markiiba uu wixii ilaahay uga carfo uu ka helo taana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay uu sidaa aanu ku talagalay uu ilaahay uu ilaahay inala garto ilaahay baa mahad leh marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay qof waliba intii wixii ilaahay uga carfuu ka helayaa kan Hargeysaa furan ka Soomaaliland baa furan ka Muqdishoa furan ka Puntland baa furan dadka af soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheer gelinayaa ajanabi maada ajanabi kumaanaa tala gelina soomaalidan horta ka ciil tiranaa wuxuu af soomaaliga ku hadlaya marka horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idin wada salaamayaa aad iyo aad ba umahadsan tihiin sheerka Muqdisho halkaa hawadaan u marinayaa waana halkaasaan ka salaamayaa sheerka Puntland hawadaan u marinayaa halkaasaan ka samaynayaa halkaasuu ka furan yahay sheerka Soomaaliland waa kan aynu u wada joogno ee u taaganahay isna halkaasuu ka furan yahay waa ku culinayaa sidaasaan u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh